23 مارسو 2019 ayaa halkan maanta aan taaganahay oo wiilaliye gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxa soo weeraray kuwa caadeystay kaliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan. Shaqadooda ay tahay inay qaranimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabiyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood horeyaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyay intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda. Laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo Soomaalinimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanka ugu horreeya ayaa u soo gurmaday. Qaar ka mid ah waa ku naf waayeen uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkeenni Saqar Ibraahim iyo intii kaleba. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay jannadi ha ka waraabiyo, hana u naxariisto. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo laysugu yimid, laakiin munaasabadan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diida, kuwa Soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyadooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa. Waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guuleysatay deen cafiskii heli doonta dhaqaale fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay, sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badanood aragtaan, qaar baa ugu tala galay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horreeyaan waxay yiraahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana
annaga hormuud u ah Soomaali ahaan noolaato.